أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوار ورك صبحنا مي أعلن سيدة ميديا وصبحنا ما تلادا أخوة بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حب حساسي أماها سلادي مدحويني وريق المدوك مستر قوليد أو الجواب لما فلان أهي كبيحي ويراركي أو عبد الرحمن عبد الشكور ورسمكو قادر روبلي إسلام مركاسنا قرب إستاقي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أنكو الرأي حلي بان مهد سلاد أو وير عليس أكو قاضي مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أو وير حوقن كو قاضي رئيس الوزارة روبلي مهد سلاد أيا وحا ويري روبلي محالو حق حقان أيا مامولة دا إيا سياسين تا دورة شديد كاهنه إندها اللوغة قرسان أيا فرماجو دورة شد الدل كاكسعوتو ديباجوغ أيوكي يهي إن مدة أهبا دلد كيدن وحا لها مامولة دا قاركود إيا معارد كا مهد سلاد أيا سيدو كلا معارد كا واسيقة كميد يهي كو إيديي إن دورة شد ديب كيدا أي أيغا خيب كيهين روبلي سيقار أي وحو وحل ساري يهي دورة شد سومالي لان أخل كي سرسي شرف له أيو أقبتي قولها الشعب كان مال ما سو صعود أيي بلابا نيسا سيدو كلي مامول لدي حول فضل أهافي لا سوماليا دورة شدو دي واتن دوس مرهب إيا بايدوك بلابتي جو هرن جد كأيي كسو جرتا أيو يري حلبان مهد سلاد هدبا وحا إن لإس ويدية مودن سبب تر روبلي لو حق حقان أيو oo intaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiinta doorasho diid kaahi ee ilaa iyo hadda lagu kari la yahay hal bilaabo doorashada galaha shacabka taasoo ula jeedo musharrax abdirahmaan abdishakur warsame oo shalay dhagta dhiga u daray ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble maamul goboleedida oo mahad salaad sheegayna waxa uu ula jeeda budlaan iyo jublaan hadaba mahad salaad ayaa iminka waxa uu doonayaa kursigiisa inuu dib ugu soo laabto isla markaasina maalmihii dambe qorqor ayuu garab siinayay iminka roble ayuu garab siinaya waxaad moodaa jihaadkii oo ku soo jiray 4 sano ee la soo dhaafay in uu iminka isku bedelay isla markaasina oo muhaafid noqday oo garab siinayo dambiilo qorqor xilibaan mahad salaad oo sii wata hadalkiisa ayaa yiri markaan oo kale adeerkay Allah u naxariistay maxamuud sabriye waxa uu dhihi jiray hadalkaagu waa tumburyo ku dhugayo oo wala jeedo hadalka aad ii sheegayso maangal aqliga ongol yahay ma ahan in leen gacantaada faraheeda oo laaban dhagtaada geli ee ku dhukayo suurdagal ma ahan ayuu yiri si kastaba ha ahaatee xilibaan mahad salaad ayaa iminka fadeexad dhex fadhiistay isla markaasina sida uu kursigiisa u helo waxa uu doonayaa raggii uu la soo jabhadeeyey 4 sano la soo dhaafay in uu ka difaacdo kursigiisa amaba uu difaac culus u noqdo roble iyo qorqor dhinaca kale madaxweynihii hore galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa si weyn u difaacay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble cabdikariin xuseen guuleed ayaa ugu horreyntii sheegay in roble uu ku amaanan yahay doorka uu ku leeyahay doorashada iyo dardargelinteeda isla markaasina mas-uuliyadda dib u dhaca ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo guddigooda waxaan wada ognahay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay golaha wadatashiga qaran guud ahaan gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddiyadooda oo ayagu la gaar ah mas-uuliyadda fulinta doorashooyinka ayuu yidhi haddii dhaliil iyo gaabis uu jirana runtii xaggooda ayay jirta oo farta ku godan tahay ayuu yidhi cabdikariin xuseen guuleed sidoo kale waxa uu sheegay in roble looga baahan yahay xilligaani inuu sii labalaabo dadaaladiisa uu ku doonayo qabsoominta doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore galmudug ayaa asna difaacay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa ayna ka siman yihiin xildhibaankii hore mahad salaad dhinaca kale degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday miino la dhigay meel u dhow fariisin ay leeyihiin ciidamada amniga ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay laba kalena waa ay ku dhaawacmeen dadka dhaawacmay ayaa ku sugnaa xarun caafimaad oo u dhow goobta uu qaraxa ka dhacay sida ay sheegeen ila wareegti ku sugan afgooye qaraxa waxa uu ka dhacay xaafadda xaawataako ee degmada afgooye waa qaraxii labaad oo toddobaad gudihiisa ka dhaca deegaanada maamulka koonfur galbeed qaraxa 19-kii bishaani ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 4 qof oo shacab ah iyada oo 10 kalena ay ku dhaawacmeen fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah musharrax abdirahmaan abdishakur warsame oo dhagta dhiiga u daray ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble isla markaasina ballanqaadyadii beenta ahaa uu sheegay soo bandhigay weerar xoogan ayuu ku qaaday roble ayaa looga shakisan yahay in dalkaasi qadar malaayiin doolar siisay si uu ugu haro kiiska kiraan tahliil ilmihii eritrea loo qaaday doorashada boolka ahi siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa si lama filaan ahay weerar dhanka afka ahi ku qaaday ra'iisul wasaaraha
صوماليا مدن محمد حسين روبلي عبد الرحمن عبد الجكور ورسمه او قرال سو دغي برتي سغار كا فيسبوك ايا ماركله سؤالو بدن كا كيناي حالادها سو كردي غار اهان سيده او كو سو دمااداي كيس كي غران تحليل او رئيس الوزراء هوري او بلان قاداي اني هلي دونتا عداله ديبو دعه كو يمي دورشوي كا 2022 كا اي دليردي لو قاداي ودان كاس يريتريا waxa uu yiri raisul wasaare roble waxa lagu aaminay isaguna balan qaaday in uu qabanayo doorasho xalaal ah wuxuuna shacabka u balan qaaday in uu kiiska grand tahliil cadaalad u raadinayo wuxuuna gudi u saaray dhalinyaradii eritrea loo qaaday waalidkoodana aysan war iyo wacaalba ka helin doorashadii waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadii la aqoon musharaxiintii isdiiwaan gelinayaan raggii eedda ikraan loo haystay waa taa la bari yeelay wiilashii soomaaliya eritrea ku maqnaa warkooda iska daa ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaas ku daray in arrimahani oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii Roble uu ku tagay waddankaasi Qatar oo uu Cabdiraxmaan tilmaamay inuu shaki weyn ka dhashay waxaana idil waxay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyay ee raisul wasaaruhu dalka Qatar ku tagay waxaa kaloo ogeyn in raisul wasaare Roble uu qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo ayuu mar kale ku yiri qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhinaca kale wuxuu hoostaga xariiqay in maalin walba garoonka diyaaradaha aadan cadde gaar ahaan terminaalka qaaska ah inay kasoo degaan diyaarada gaar ah oo ka yimaada wadamada Qatar iyo dalkaas Eritrea sida uu hadalka u dhigay ujeedka ugu dambeeyana uu yahay in al-shabaab dalka loo gacan geliyo mar kale ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska la habaabin rabaa ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gabagabadii wuxuu yiri waxaan shaki ku jirin in folkaanaha cabursan ee dulmiga cadaalad darrida ku dumashada xuquuqda muwaadiniinta ku tagri falka awoodaha iyo hantida ummadda uu qarxi doono laakiin ma garan karo nooca baaruudda qarxisada ah waxaa loo baahan yahay dhiiranaan iyo ku dhac looga hortago qaraxa folkaanaha soo socda oo ina wada galaafsan doona sidii afghanistan ama waddanka etoobiya ka dhacday ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee runta ayuu u sheegay waxbana uma reeban calansida meediya ayaa horay u sheegtay in safarkii raisul wasaare roble ku tagay dalkaasi qatar uu asi dhanba ku soo bedelmay islamarkaasina macquul ay ahayd in malaayiin dollar uu qaatay laguna dahay ka har arrimaha kasoo horjeeda farmaajo dhinaca kale dhagar qaba yaasin faray oo si rasmi ah isugu sharaxay kursiga xildhibaan taliyaha ku meelgaarka ee nisa yaasin cabdullaahi faray ayaa si rasmi ah isugu sharaxay kursiga hoob 67 ee golaha shacabka kadib maalmo ay socotay hadalhayn arrintaasi kursigani ayaa waxaa leh jufo ka tirsan beesha waceysle waxaana hadda ku fadhiya cabdullaahi cali axmed oo loo yaqaano cadow cali gees guddiga doorashada galmudug ayaa maanta sheegay inuu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo xubno soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada oo uu ka mid yahay yaasin faray oo u taagan kursiga hob 67 sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga tallaabadani ayaa imaanaysa maalin kadib markii musharaxiin ku bahoobay kursiga xildhibaan ee hob 67 war saxaafadeed soo saareen ay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ku eedeeyeen inuu kursigaasi u boobayo sargaal ka tirsan nabasugida yaasin faray ayaa ka mid ah dadka lagu tuhmaya in ay si bareere u dileen ikraan tahliil hase ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa dembiga ka tirtirtay islamarkaasina kursiga xildhibaannimo ayaa iminka lagu sharfayaa dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ah kulan kula qaatay mas-uuliyiinta xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya iyo wakiilada maraykanka ingiriiska iyo midowga yurub kulanka ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka gaar ahaan bilaabidda doorashada golaha shacabka oo waqtigii loo asteeyey dib ugu dhacday wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha jubbaland ugu baaqay in uu dardar geliyo howlaha bilaabidda doorashooyinka golaha shacabka si sanadkani 2022 loogu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay maamul goboleedyada uga dhaadhicinayaan bilaabidda doorashada golaha shacabka iyaga oo horay kulan ula yeeshay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor fadlan haddii aad ku xiran tahay warbaahinta calansida meediya ra'yigaaga iyo codkaaga xur ayaad u tahay soo dhiibo meel dheer ayaan gaarsiin doonaa hubaal bulshada soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa dhagaysan doona haddaba kasoo dhiibo kiiskii igraan tahliil oo la shaaciyey islamarkaasina laga dhigay in nisa aysan wax dembi ah ku lahayn taa macnaheeda madaxweynaha waqtigii ka dhacay iyo tiimkiisa waa dembi la'aan oo gabadhaasi igraan ma dilin cadaaladdii halkay martay sida ayaa cadaalad laga dhigayaa hooyadii oo hadashay ayaa tiri cadaalad ilaahan ka sugeynaa xub iyo cadaalad darro ayaa ka jirto soomaaliya raisul wasaare roble kadib markii uu farmaajo la heshiiyey miyaa la sixray waa ka xarigii goostay madaxweynaha macangaga ah ee madaxa adag maxamed cabdillaahi farmaajo oo raggii dilay igraan tahliil gebi ahaanba ka dhigaya xildhibaano
بابك او كو هايو حلبانا دا قولها شعبك فدرالك صوماليا ميلو بمشارحين تا معاركة او اوود بيلي فضلا سدح دقيقة كو سوكوب اديق او كو بلابا يا علان سيدا ميديا حالك اجوكتيد ايا مقا عاقا فضلا نالجوك دقايستو اوغو هدادا حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دا دلك